السلام عليكم اخواتي، ويلكم تو نيلا جنال. اخواتي عا وحا اني ودا ما شاء الله ان قبلها فيس كو ذا سليد لي هي ان فيس اوليغا يو قبلها وجيغود سبورتس كنبرو انت كسو بحين نبره كوم مودوبادين او ميشي اي كوريبتي ان ان ميل ميل مدمدو او قبابنا اما ميل مدمدو اي كوريبتي ايا وحا اني كو هايا ما شاء الله الاب عجيبه الاب تصدا سيت هي استعماشين ما شاء الله اخواتي وكو فايديسان وجينا لايتين قروح باكيلسان وحيالا ان فيتامين اكيلسان وكجرا وحيالا وجيغا دراي كدغاي او سليد كقاداين وكجرا وحيالا مارتي لايتين كادغاين وكجران كل واح كستات او كومبلاد او اسكجرا واي سديد واح واي وحي اوغو بدنايو ان سمايو واي او وجيغ او سمايو ولال سومالي جوكتا اسو عصتي وجيغيدا اساس كا ان اخواتي ماركا اديك كلا فايديستا Soomaali waxaanu dhan waa laga heli karaa ama Afrika en wadamadeena kale oo Yurub ama America meel kasta waa laga heli karaa soo ayada special macnaha Soomaali ma daab gabadha Soomaali idhaahay muddo badan waxaan aan sameeyneyso wax oo anaga wadankeena laga helo gaar noo soo samee ama gabadhii wajiga oo maartii wajigoodi wax ku soo kordheen teenage sports ama xiyaalaha balbalaaga ama wajigoodi raba inuu lighten iyo qurux u noqdo oo en kimika ee ka maarmaan oo kalta wajigooda qurux u noqdo aan ugu talagalay هادي أسيت أستعماشو قبل أسمع إن شاء الله وجهي one week استعمال ساعة قفك أو وجهي س أولي غلي هي نبرهن لي هي أو نبرهن مدو كهرين one كاس week هل ما حكوا شكا one week مركز لما يسا week هل مر بكرة يعني سا وهاي اللي إنله بحبه كبا عيان مدو جها وجهين وسكو أكان عيا قروح نقر عيا مركا إن سدان وهاي حنك سمعين إنه إلى فيريا إن إخواتي مت كانوا وقجار كان وبريس بريسكو waxa sameeyneysa shibri shalayo kala waxa ku dhigeysa biyo briska biyo ku dhige meela dhige hameenkii ku baraya maalintii kala biyo ka daadineysa oo san sameeyneena u shiideen oo isku arkayna wali wuu nool yahay waxa briska tagtaagan waaye laakiin biyo ku lagu dhigay kan waa sareen ama qamardi saa u taqaaniin oo asagana la shiiday oo budo bur lama laga dhigay la shiiday tan waa xulbad xulbadani waaye ma sha Allah idan shiidan tan waa hurud waxyar oo hurud ah tan waa li gabliin dhanaana kan waa saddex shan xabo oo timir oo biyo ku karisay kan waa babay markii xawaati saa u sameeyneyno iyo saan maxaa isugu diba ridayno waa isla soconayna waa inuu tusaaya ila fiirsada insha Allah xawaati markii uu horeeyso waxaan ku shubaya babayga waxaan ku shubaya liin dhanaanta waxaan ku daraya timirti waan waxaan ku darayaa qajaarka ugu dambeeyayna qajaarka maadaaba ku kala tahay ka in adag yihiin ka jilicsan yihiin iga loo hoos marnaa intaas soo shiidaya isku soo shiideyna intaan iyo briski oo biyo lagu kariyay waa kana biyo lagu radiyay oo rasana briski oo rasan waay sagana ku shiideyna mashiinka hadii oo maxaan ku sheegay gabdhaha Soomaaliya jooga ama Afrika ee mashiinadan oo kale tahaysanin oo san lagu shiidaayo waxa sameyn kartaan akhwaati briska waa karine marka kariso oo baab oo biyaha dhameysto oo bajaq noqdo afargeet ku burburine waxaan kala qajaarka iyo waxaan qasab waa inaad heshay kale u baahan tahay hadii kala wad xuqaysay waxaad ku xuqay geedka jiiska lagu xuqo ee ku xuqaysa waxaan noqday masha Allah intina faqada idin isku shiiday waa intaan iyo briska biyaha lagu dhigaa lagu kala shiiday saanu noqday alaabti saanu noqday faqadi papayigi ee maxaa ku timirti lindananti lamstaa qajaarki waxaan ku darsanaynaa hadda xulbada xulbada aad ku darsanaynaa watana maasha Allah wajigaaga hadaa marsato boqol wax oo la isku daray ama boqol kareem oo la isku daray ay ka qatarsan tahay alaabtaan akhwaati ka warqaba insha Allah gabadha aragta way ka maasha Allah ka duceyn doonta waxaan leeyahay doonta maasha Allah waxaan xayeen waxa inaba caadi ahayn waay waxa u baahan tahay mar wajigaaga in beesh markaad dhalatay hooyada ku dhashay insha Allah wixii wajigaaga ku soo kordhay maanta ka faqaaya doon wari awl walinina waati wax oo maasha Allah laga baaraan digeyo midal raadinayo waa waxaan u laga fikirayay haddana hurud aan ku daraya wax yar waa tumaranti wadada ahayd
qajaarkii iyo timirtii iyo babaaygii iyo lindhanaantii iyo briiskii biyaha lagu radiyey ayaa isku soo shiidatay. Markaa isku soo shiidatay, halkaana waxaa ugu imaaday biri ebaalkii qamardigii iyo waxaa ugu imaaday xulbadii iyo xulbadii iyo qamardigii iyo hurudii ugu imaaday. alaabtaas ay noqotay ikhwaati, waa taas fetimina ku dhan. waxaa ku dhan maxaa ku shiga xulbadii wejiga habeenaysa, waxaa ku jira liintii oo cajiib ah, waxaa ku jira babaaygii, waxaa ku jira qajaarkii, waxaa ku jira briiskii oo biyo lagu radiyo markii biyaha lagu radiyo, iyo markuu budad yahay wuu kala qatirsan yahay. Markii biyaha lagu radiyo qatir yahay briiska. Markii maxaa ku shiga xulbada iyo asaga iyo iskaashadaan waxyaalaha lightinka sameynaya ama brightinka wejiga qurxa ka dhigaya waa briiska iyo qamardiga iyo xulbada. waxaan kaleeta qajaarka iyo babaayga iyo lindhanaanta iyo lindhanaantana wejiga way kilin karaysa, korka way kilin karaysaa, way dhaqdaa. Laakiin babaayga iyo qajaarka iyo timirtana waxay sameynayaan fetiminis waaye iyo qurux iyo shayn ay kaa dhigayaan, ku dhalaalinayaan. alaabtan kaleetana maxaan ku sheegaa wejigay dhaqaysaa oo wejigay ilaa inside ay kilin garaynaysaa. waxaas xalwada maasha allah iska hin karin ee noqonaya. waa kanaa fiiri softsi yaa fiiri maama ma kugu istaagayso markaa marsanaysin. qoortaa marsanee, gacmaha marsanee, wejigaa marsanee. dadka africa jooga usii dhacatay oo kuleelkaas intuu ku marsado maasha allah baata u gashanayo hadhowto maanta oo guruka ka shaqaysanaya. laakiin dadkeena qababaha jooga usoo ooya. ikhwaati ka faa'iideysta walaasheena xabiibati qalbi, waatana alaabta iga soo codsatay insha allah inaa ku faa'iidaan rajayna. adiga walaalaha kaleto africa jooga, kuweena kaleo inta kale wadamada kale joogana waa ka faa'iideysan kartaan. aniga alaabta waan ku haystaa maantaa marsado maasha allah. hadaana la socon jirteen ikhwaati laktaabta, haddii kale subscribe-ka walaalina kale usii gudbiya cajiladaas ay usii sheer gareeyaan. qurux wanaagsan iska shaqeeya ikhwaati. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.